wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan buu waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa qodobo doorka ugu door karoon inay ku helana waxay kulan shaqo oo lagaga hadlayo tirtiridda gudniinka fircooniga ayaa maanta ka qabsoomay wasaaradda haweenka qodobka labaad ee waxaana uu yahay dalka kenya waxaa loo dayaray doorashada madaxtinimo qodobadaas iyo qaar kale kaldiun baa aad kala socon doontii warkeega caawa ee la socod wanaagsan bismi illahi raxmaan iraxiim wasaaradda haweenka iyo horudhiga qoyska oo kaashanaysa ururka finyab iyo hay-adda daryeelka caruurta inefd iyo xogayaasha guud ee waaxyaha kala duwan ka socda ayaa waxay shalay isugu yimaadeen hoolka shirarka ee hotelka kasias kulan shaqo kulankaasi oo ay guddoomineysay wasiiradda haweenka iyo qoyska muumina xumed xasan ayaa ah mid lagaga hadlayay barnaamijyada qaran ee ka hortaga gudniinka fircooniga waxaana u joogay dhammaan xogayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan arrintaasi khusayso iyo hay-adaha caalamiga intaba waxaa xusin mudan in ujeedada ka dambaysa shirkani uu qeyb ka yahay barnaamijyada qaran ee lagu dabargoynayo caadadani fircooniga ah gees kalena shirkani ayaa ah fursad lagu horodhigayo kulamada wadatashiga ah ee ku saabsan horodhigga howlaha barnaamijkaasi si looga gudbo caadadani waxaana uu sidoo kale uu qeyb ka yahay barnaamijyada ay xukuumaddu ay mudnaanta gaarka ay siiso mas-uuliyiinta goobtaasi isugu yimid ayaa si cilmiyaysan uga dooday waaxyaha ay madaxa ka yihiin amuurihii ama barnaamijyadii kala duwanaa ee ku saabsan arrintaasi ay meel marsheen wakiilka finyaba caisha ibraahim oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay baahida loo qabo in dalkeena si rasmiya ay uga xoroobo gudniinka fircooniga oo xagudub ku ah bay sheegtay nolosha haweenka waxay intaasi raacisay in kasoo qaybgalka kulankani mas-uuliyiinta dowliga uu tusaale cad u yahay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto mashruucan ugu dambeyntii waxay mahadnaq ballaadhan soo jeedisay wasiiradda haweenka iyo mas-uuliyiinta laamaha kala gedisan ka socday ka qaybgalkooga munaasabadan ama kulankani wasiiradda haweenka iyo qoyska mure muumina xumed xasan ayaa sheegtay in kulankani ay shalay isugu yimaadeen uu yahay mid diirada lagu saarayay barnaamijka ay meel marsay xukuumaddu wasiiradda ayaa sheegtay in la dagaalanka gudniinka fircoonigu uu yahay mid ay siyaasaddu ay dadaalka ay saartay muddo 30 sannadood laga joogo waxay si loo dhabar gooyay bay tiri caadadaasi waxayna ay la meel dhigay bay sheegtay dhowr istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah waana mashruuc khuseeya dhammaan wasaaradaha kala duwan wasiiradda ayaa intaasi raacisay in kulamo wacyigelineed oo arrintaasi ay khusayso laga dhaqaajiyay dalka oo dhan iyagoo oo la kaashanaya waaxyaha kala duwan ee dalka iyo hay-adaha caalamiga wasiiradda haweenka ayaa sheegtay in ka hortaga caadadani ay tahay mid si ballaaran iminka ahaanba loo ballaarin doono iyadoo macluumaad faahfaahsan laga bixin doono taasi oo fasalada waxbarashada dhexe lagu soo qaadan doono maduucyaal ay ardadu ay wax ka bartaan caadadani aqoon isweydaarsi qiimeyn lagu sameynayo istaraatiijiyadda qaran ee maaraynta goobaha biyaha dhulka reer miyiga ayaa ka qabsoomay hudheelka sharaton seminaarkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyay oo iskaashanaya maamulka biyaha ee reer miyiga iyo hay-adaha qaramada midoobay ee USAID iyo UNICEF waatan faalintaasi ka badan aqoon kuraasi ku saabsamaa macluumaadka istaraatiijiyadda qaran ee maamulka ka qayb qaadashada goobaha biyaha ee dhulka baadiyaha kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyay agaasimka biyaha oo la kaashaday hay-adda uzad iyo weliba unicef helitaanka biyo nadiif ayaa waxaa caalamku aqoonsan yahay inay xaq u leeyihiin inay helaan dadka baadiyaha iyo kuwa magaalada intaba xukuumadda ayaa waxaa ka go-an inay xaqiijiso hadafkaasi oo waxa ay dadku xaq u leeyihiin ay helaan iyadoo ay jiraan isbeddel dhanka cimilada ah sidoo kale waxaa jira aqabado la xiriira maaraynta biyaha iyadoo ay si aan leenahay waajibaadka loo ilaalinayo kheyraadka biyaha iyo dadaalkan ayaa waxa uu dardar gelin doonaa istaraatiijiyaddaa sidii biyo loo heli lahaa iyo weliba xoolaha baadiyaha intaba aqoon kororsigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa khubaro iyo weliba injineero iyo farsamayaqaano ka tirsan wasaaradda beeraha iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn dalka iyo kuwa caalamka sidoo kale waxaa u jooga xubno ka socday gobollada dalka waxaa halkaasi ka hadashay isku duwo hay-adda unicef waxaana ay tiri habka nidaamka dastuuriga ayaa waxa uu socdaa dhowr sannadood nidaamka dhaqaajinta qorshaha cusub ayaa si dhab waxa uu tixgelin doonaa islamarkaasina heli doonaa biyaha reer jabuuti
markii hore waxaan salaamayaa marka hore wasaaradda biyaha iyo taranka xoolaha iyo agaasimka biyaha oo ka shaqeeya dokumentkan istaraatiijiga sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adahan dawliga ahna dalka iyo kuwa caalamiga sida ay uga qayb qaadanayaan si dadban iyo si aan dadbanayn intaba waa in la taageeraa macluumaadka dokumentkan waxaan u furayaa waji cusub gaar ahaan dalka ujeedada ayaa waxay tahay horumarinta reer miyiga oo dhammaantood ka qayb qaadan doona istaraatiijiyadda waxayna ay raaci doonaan caasimadda sidoo kale waxa uu yahay hadafka looga gol leeyahay dhammaystirka qorshaha qaran ee aragtida 2030-ka taasi oo loo baahan yahay inay dadka reer miyiga ay helaan 700% biyo nadiif ah oo ku filan haweeneyda agaasimaha biyaha dhulka reer miyiga marwo sucaad suleymaan axmed oo ka hadashay kulankaasi waxa ay ka warantay barnaamijyada xukuumadda ay meel maraysay si dadka reer miyiga looga haqabtiro biyo la'aanta waxaan ay tiri shantihiin waa qorshe ay xukuumadda ay dejisay tan iyo markii aan xornimada qaadanay oo ay muhiimadda siiso dadka reer miyiga waa hawsha ay u xil saaran tahay xukuumaddu iyo agaasimka biyaha ee wasaaradda beeraha siyaasaddan ayaa waxay sidoo kale ay qayb ka tahay siyaasadda ballaarinta maamulka sidoo kale waxaan u xil saarnay erga wasaaradda ballaarinta maamulka oo soo aragtay waana sida uu dhigayo nidaamka dastuuriga brefega maamul goboleedyada iyo weliba dadka deegaanka waa inay nagala shaqeeyaan mas-uuliyiinta iska saartay xukuumaddu sidii ay biyo u heli lahaayeen qorshaha qaran ee helitaanka biyaha ayaa mas-uuliyiinta iska saarayaan dadka reer miyiga ayaa ah qorshaha ay xukuumaddu ay ku eegayso in ay dhaqaajiso in dadka reer miyiga ay helaan biyo waana aragtida 2030-ka ee la meelmariya 2015-kii qorshaha helitaanka biyo ayaa waxa uu sidoo kale ay tahay oo mas-uuliyiinta ay ka saaran tahay dadka deegaanka waana inay ilaashadaan waxyaabaha loo sameeyey sidoo kalena waa inay dayac tirtaan maamul goboleedyada waa inay maalgelin ku sameeyaan ay wax uga xaqiijiyaan maaliyadooda haddii sidaas la sameeyana waxaa la arki doonaa isbeddel weyn oo dhanka biyaha lagu sameeyey intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay mid ka mid a dadkii kasoo qayb qaatay kulankaasi oo naga warmay faa'iidadii kulamaaneed waxaan usha maanta waxaan ka qayb galnay atelier lagu dhaqaajinayo amba istaraatiijiyada lagu dhaqaajinayo istaraatiijiyada qaranimo xagga biyaha miyiga weliba oo soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha khaasatan direksoonka biyaha reer miyiga kolka ateliyegaas waxa ka horreeyey sida runta etiid waxbarashawax la soo qoray baa ka horreeyey wixii jiro oo dhan xagga biyaha miyiga ayaa ka horreysay maantana waxaan u joognaa sidii loo hirgelin lahaa istaraatiijiyadda oo loogu shaqayn lahaa kolkaa waxa weeye biyuhu reer miyiga waxa inta badan dee waxay ku yaaliin dhulka miyiga gobollada ayay ku yaaliin kolkaa iminka istaraatiijiyaddani waxay sheegaysaa in mas-uuliyaddii inta badan amba kala badh baan idhahee loo dhoweeyo dadka conseil regionaalka iyo prefectureka iyo wixii rejoonada loo dhoweeyo oo maamulkii weynaa uun ay direksoongani biyaha reer miyiga ay hayso oo sidaa wax alla wixii ku saabsanaa biyo la xidhiidhayay biyo iyo wasaarada iyo wixii oo dhani in ay maantana way ka wala qayb galayaan waana sidaabaana istaraatiijiyadda lagu hirgelinayaa waxaana isku qaybinay laba gruub oo ka shaqaynaya waxa ugu dambayntana waan faalidaynaynaa amba waan hirgelinaynaa kaabaana lagu shaqayn doonaa wararka dalka iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada hordhigga iyo daryeelka xuquuqda aadamaha ee hay-adda islaam guddiga maaraynta bulshada ee xaafadda arxiba ayaa waxaa ka qabsoomatay munaasibad wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqa caruurta munaasibadaasi waxaa isla kaashaday waa-uurka qaran ee haweenka jibuuti nfd iyo hay-adda daryeelka caruurta unicef intii munaasibadaasi ay socotay waxay isla soo qaadeen xuquuqda uu leeyahay ilmuhu iyo ka hortaga xadgudubada loo geysto dhallinyarta iyo xaqooga lahaanshaha kaarka wadaniga waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray kahortaga maandooriyaha iyo falalka anshuxumada leh gaar ahaana waxay si kooban ay uga hadleen waa ka gudubka gudniinka fircooniga kulankaasi wacyigelineed ayaa waxaa u joogay dhowr haweena oo ka socotay xaafadaasi arxiba oo si aada uga faa'iidaystay barnaamijkani wacyigelineed
isla barnaamijkani daryeelka xuquuqda aadamaha gudiga maaraynta bulshada ee xaafada lixaad ayaa waxaa ka qabsoomatay munaasibad lamid ah wacyigelineed oo ku saabsan ama laga hadlayba xuquuqda uu leeyahay ilmuhu. Munaasibadaasi waxaa isla kaashadeen ama isla walkaashadeen waa ururka haweenka Jibuuti iyo hay-adda UNICEF. Intii munaasibada ay socotayna waxaa isla soo qaadeen xuquuqda uu leeyahay ilmuhu iyo kahortaga xadgudubyada loo geysto dhalinyarta iyo sidoo kale kahortaga falalka anshuxumada leh xagga dhalinyarta. Haweenadii ama hooyooyinkii kasoo qayb qaatay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay ayaa nooga warmay dirinkooga waxna sheegay. Muuna caafimaad u dhasho talabaad ilmuhu markuu soo dhasho sidii loo korin lahaa caanihiisa dhakhtarkiisa loola socon lahaa. Marka anagu haddaan xaafada lixaadnahay markasta waxaan ku dadaalaa haddaan community gestionahay oo hoos yimaada markasta infdeega waxaan ku dadaalaa sidii ubadkaasi ay u heli lahaayeen xuquuq isku dheelitiran ay bulshadoodana ugu dhex socdaan. Haddii taa la waayo dee bulshada wax maanaysa. Ilmuhu inuu raaca maa kow qof qandaafa qof sakhraana qof waalidinkaara inuu raaca maa waa inuu raaco hooy ilmuhu munaasibad lamid ah oo wacyigelin ayaa sidoo kale laga qaban qaabiyey xaafada shanaad waxaana looga hadlayay xuquuqda ubadku ay leeyihiin iyo sidoo kale dabar goynta iyo weliba tirtiridda gudniinka fircooniga. Waxaana isla kaashaday qabanqaabada ah ururadaasi wacyigelinadaasi UNICEF iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti taasi oo looga gol leeyahay in si aad ah looga hadlo magaalada madaxda oo dhan in ubad walba uu helo xaqa uu leeyahay. Waa ilmaha waayo in lixdii bilood la taglaalo in sagaalkii bilood la taglaalo oo waayo maxaa jira dee waxaa jira caruurta imika waxa ku dhacaysa yaraa ku dhacaysa qixi baa ku dhacaysa wax walba way ku dhacayaan. Ilmuhu xaq uu ku leeyahay inay hooyadu wax barto inay iskoolka geyso inay nadaafadiisa ka shaqayso inay iskoolka daba socoto kolbahal ku taagan yahay iskoolada markaan tagna hooyo u baa tagta aabba uu ku yaryahay marka caruurta in la ogaado oo daryeelkooga laga shaqeeyo oo la daba socdo oo wax la baro oo ilmuhu qoyskaayo qoys fiican ka soo baxo. Qodobka warka caalamka idinku haynana waxa uu yahay dadweynaha dalka Kenya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta doorashooyinka guud ee dalkaasi waxaana si weyn ah ay isugu soo baxeen taageerayaasha madaxweynaha talada haya ee Uhuru Kenyatta iyo Nikola Lamaye ee Raila Odinga. Safaf dhaadhe ayaa loo galay goobaha codbixinta dalka oo dhan iyadoo dadka intooda badan ay la xalay saqdii dhexe duubanayeen goobahaasi. Amniga ayaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey waxaana codbixinta ka bilaabatay inta badan goobaha doorashooyinka lixdii subaxnimo iyadoo indhaha oo dhan ay ku fogan yihiin xaqiijinta aaladda elektroniga iyo diiwaangelinta iyo sidoo kale nidaamka tirinta codadka ay dadku dhiibanayeen. Xiisad ayaa ka dhex jira hogaamiyaasha tartamaya iyo taageerayaashooda maalmihii ugu dambeeyey waxaana doorashada natiijaabo u noqon doonta hannaanka dimuqraadiyadda dalka Kenya maadaama ay jiraan dhibaatooyin ka dhashay doorashadii 2007 markaasi oo ay rabshada qarax ay ku dhinteen in ka badan 1,100 qof. Damadayaal qodobkaasi ayaanu kusoo afmeynana warbixii dalka iyo dibadda ma naga soo gala habeenkana caawa intaas ku yimi doono waxaad ku dhaafayna nabadgelyo iyo amaan Allah.